warbixintii aqrinta saddexaad in sharciyad kontroolka qaranka marka sida ay qabaan qodobada 89 iyo qodobka 90aad hadda wax oo wax ka bedela lama soo gaarin golaha laba jeer laga hor aqriyay marka saddexaad waaye marka maanta codeynaa diyaar u nahay xogeynta isdiyaariya holodeenada golaha diyaar ha noqdaan waa diyaar mudanayaal waxaan rabnaa inaan u codeyno warbixinta aqrinta saddexaad oo ku saabsan hind sharciyeedka daroorka qaranka inta ogol xildhibaanada in sharcigan inta ogol gacanta taaga inta ogol gacanta taaga ha la soo tiriyo dejiya xildhibaanada diidan in sharciyeedkan inuu golaha maro gacanta taaga soo tiriya dejiya xildhibaanada ka aamusay in sharciyeedkan hadalka qaranka gacanta taaga soo qora dejiya isoo gudbiya hawlgallada sharafta leh بسم الله الرحمن الرحيم حلوان هذا شرفت له وحان سو قدبنا ورقض عدينتا قولها ما انت اكو عدي ان شرعيت كان حلوان هذا كان موسي وافر حلوان حلوان هذا ديدي شرعي انو قدبو واسد حلوان حلوان هذا اقول هذا شرعي انو انصحو قولها ومر وبقل صد نشان سادر هذا شرعي كان ان شرعيت كان ترورك غرق وانصح ولي هذا قدم بيه golaan uu ansixiyay marka waxaan siinaynaa wasiirka wasaaradda ee guddigaba